abaara xog la ayaa ku dhuftay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaana ugu daran deegaano ku yaala maamulka Jubbaland dad ayaa dhintay qaar kalena waa ay ku xoola beeleen waxay dadka qaarkoodna ka barakaceen dhulkii ay ku noolaayeen kadib markii ay waayeen biyo ay cabaan iyo baad ay quutaan Maxamed Cumar Geedi oo ka mid ah xubnihii hore ee golaha wasiirada ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xaalad xun ee deegaanka jirto isla markaana loo baahan yahay in si degdeg ah arrintaasi wax looga qabto. Masha Allah aniga waan dhawahay aad iyo aad arag ka marcelinaya khusuusan abaaraha ka jira Jubbaland waa abaar aad u xoog badan laga soo bilaabo qaybo ka mid ah gobolladan Southwest oo weliba maxaa kedo ilaahay xuduudkan ilaahay iyo gobolkan weliba abaarta ay ku macnaha si weyn abaar dhawaanahan aan xalal soo marin ay ugu habsatay oo musiiboon ilaahay keenay ilaahay umbaana ummadan ka qaadi karo marka aad bay u xoog badan tahay gobollada Jubbaland iyo Gedo aad bay ugu daran tahay marka meelaha ugu daran oo aad isleedahay waa magaalooyin dadku ay ka barakaceen biyana ku dhamaatay waa xaggee mise si guud bay u camimtay abaarta si guud bay u camimtay si gaar ah magaalada Kismaayo gobolkeeda gaar ahaan dhinaca galbeed ee Dublin ee dhulkan NFD ee Wajeer dhulka Soomaaliya ee degta oo Kenya iyo guud ahaan Jubbooyinka ayay si weyn ay dhibaatada ugu jirtaa oo dadka xoolihii dhaafeen oo khasaarooyin aad ay u adag tahay inay kasoo kabsadaan dadka reer guuraaga ay ku dhaceen haddana ayba suuragal tahay inay dadkii ay u dhintaano marka ilaahay baa hallanaya naga dulqaado dhinaca kale haday noqoto hay-adaha iyo samafalka ah iyo nidaamka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada guud ahaan waxaad moodaa inaan si weyn arrintaas aan siday tahay aan looga falcelinin oo dariiq sax ah ama sidii ay muhiimad aan la samaynin ayay saameysay arrimaha doorashooyinka iyo saasiyada siyaasadeed halkaasna ay dadkii gaabis badan uu ka muuqdo marka waxaan isleeyahay un ilaahay inay baryaan baa muhiima anagana ilaahay un baryana taa kale waxaan leenahay in aad loo eego arrimaha ayaga ay xaaladaha dalka ka jira gaar ahaan koonfurta soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka aad bay magaranaysaa ay muhiim u tahay in dadka hadda maanta ku mashquulsan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda in aan dadkii ay matali lahaayeen ama ummaddii ay xaalad khatar adag u saaran tahay marka ilaa hadda ma jirtaa wax la xaqiijiyo oo dad ah oo u dhintay gaajada iyo biilaanta meelo ka mid ah Soomaaliya ka jira aad iyo aad gobolada Jubbaland dad kala duwan meel kala duwan dad u dhinteen ay caruur baa u badnaadaana oo on dad u dilay xoolihii way dhaafeen dadka waxaan filayaa in marka qadarta guud ahaan dabcan ilaahay unbaa keenay subxaana watacaala isaga ayaana ka hosanaynaa ama ka baryaynaa inuu naga dulqaado rajo badan aan ka qabnaa insha allah laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye in xaaladda jirta oo aad u adag aan dareensiino umbadda iyo dadka mas-uuliyaadka haayo oo madaxda sarsare ama dowlad goboha joogaana ama dowladda dhexe joogaana ay ayagana aysan si saxa ama sidii magaranaysa dadka ee la haystaago ay u maareynin meelaha qaarna dadka matalaya dadka ama senatarada soo baxayaa noqdaano ama dadka dowlgoboleed jooga noqdaano dadka siyaasadda ku matalaya laftooda ee qofka xilka maanta jooga wuxuu leeyahay qofka kale waxa weeye sharafka lama ahan waa mas-uuliyaadka ilaahay saaray waana tan ilaahay uu kula xisaabtamayo wax badan laga hadlay diinkeenna inuu yaraan dadka lala haystaago dadkooda waxaa haysta in wax laga qaado oo kuwa aan magaranaysa ee dhimanaya wax yani lagu booriyo dadka mas-uuliyiinta ah iyo in dadka kasoo jeeda deegaanada oo dibadaha joogo si saxa loo abaabulo arrintaas oo markaa iyadateeda meesha ka maqan oo mas-uuliyad darro weyn ay ka muuqato arrimaha iyaga ah arrimahaasaan rabay un inaan si saxa u baraarujiyo oo aan idhaahdo
maanta mas'uuliyadda haya waxa uu dadka dhariyay oo maahan waa kan sharaf uu dadka dhariyay mas'uuliyadda oo maanta dadka u haya umba ayuu weey waxa ay tahay in ummada waa deega arno way laakiin wax macna kale u dheeraya ma lahan waa maanta wasiir marka waxaan u baahanahay marka wasiir marka laga reebo maamulada iyo dadka siyaasiinta ah ma jira dad kale oo Soomaaliyeed oo deegaankaas wax u gali kara oo dadaal sameeya sida ganacsatada iyo qurbo joogta dadka wax gacantooda ku jiraan ilaa hadda wax dadaal way sameeyeen ma jira ee waxa aan tahay shakhsiyaad wax geeyay waa jiraan waxa la yiraahdo shirkad hormood lafteeda waxay ka qaybisay muddo biyo ka qaybinaysay horta dadka kas yani wax haysto ama dadna walba inta magaranaysaa ama dadka qurbaha jooga ha noqdaano dabcan waa dareemaysaa dadka gobolka kasoo jeedaan na walba inta ku asaga waxaysa ama si hoose ama si gaar ama qoys oo qoyskii ama gurigii uu kasoo jeeday lafteeda hadday abaarti ku adsato mas-uuliyad wadareedkood dabcan waa loo baahan yahay laakiin yani waxba kuma nagaana isleeyahay dad oona dadaali baa jiro laakiin waxa meesha ka jira abaarta ayaa aad u culus oo ay tahay marka in si mas-uuliyad ku jirto ama dadka dadka matala ay tahay inay ka jawaabaan iyo dadka hadda xeelka u haqayo dhex istaagaan u abaabulaan ay wax meesha ka maqlaa inta sidee ayaa isleedahay waa lagu gurman karaa dadkan qaarkoodba joogaan meelo aanay dowladdu iyo ganacsato iyo dad kalaba ku dhiiran karin waa maasan tahay dabcan dadka waan ognahay meelaha qaar inayna geyn jirin aysan wax gargaar aan la geyn jirin oo ay maamulaan nimanka kasoo horjeeda dowladda iyo dowladnimada soomaaliya laakiin dadkii waxay yimadeen magaalooyinka sida qaybri oo kale kismaayo oo kale iyo magaalooyin kale qofka marka baadiyaha ka yimid magaalada waay adag tahay inuu ku noolaado xoolo oo yani xoolo dhaqata ah yani mas-uuliyaadkaas aan qabnaa in si gaar a marka dadka magaalada soo galay in ay weyi waxaan ka hadlayno iyo dadka tuulooyinka u dhadhow gaar ahaan hadda deegaanada kismaayo dureedkeeda dhammaan oo hadda dadka ay dhibaatada ku haysato waa deegaana maamulka uga shaqeeya waa magal ugu dambeyn maxaa is leedahay dadka haddaysan maalin iyo laba maalmood ama toddobaad aysan gargaar ku helin xaaladooda way ku dambeyn kartaa horta gargaarka ilaahay baa bixiyay subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa in ilaahay u gargaaro dadka ayada ah oo roobab ilaahay siiyo laakiin arrinta aad bay meelaha la qiyaasi karin ay laga yaaba inay ku dambayso arrintaas marka waa aahin kollaba ilaahay ku shaqeynaya laakiin waxaa lila mayna qurxoono way jirtaa dhibaatooyin fara badan oo hadda ka jiro iyo qaabab kala duwan ay dadku ugu hadlayaan iyo siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayaan iyo dad laga yaabay inay qaabab kale ugu faa'iidaystaan ama arrima siyaasadeed ama fursado siyaasadeed kala raadiyaan arrimahan iyo masaalix gaar ah waxaasna waxaan leenahay wax hadda qiimo oo ay soo kordhinayso malahan muhiimadda waxay tahay un dadka in loo adeego oo ciddii wax tari karta ay waxeeda ku sadaqaysato intaasun baan uga baaqaynaa cid kasta wax gasho oo ka geyn karto ama wax ka